maanta waxaan noo qabsoomay 15ka bisha 9aad 2024 in madaxweynuhu safarkii qiimaha badnaa uu ugu yimid suuqii caalamiga ahaa ee lagu talagalay ariga ee magaalada Gaalkacyo laga dhisay oo runtii si casri ah loo dhisay inuu noo xarig jaro horey waxaan u sii sameynaa maadaama suuq kiraah ay deganaayeen dadka reer Gaalkacyo oo aan bishii ka bixin jirnay waa ka gaar weynay inaan ku sugno ilaa iyo xarig jarka waxaan sii sameynaa in lagu sii shaqeeyo maantaasi rasmi ah madaxweynuhu waa xarig jaray mudan madaxweyne mashruuca iyo dhismihiisa iyo xarig jarkaaga iyo safarkaaga kaga mahad celinayna maanta sharaf bay noo tahay inaan dhowr mashruuc oo muhiim ah oo u ah degmadan iyo deegaankan iyo gobolka mudug baa u ah muhiim weyn u ah baahi weyn loo qabay inaan dhagax dhignay qaarna xarig jarnay aad iyo aad baan inoogu tahay munaasabad weyn oo runtii sharafteeda leh sida mayorku xusay waxaan soo xarig jarnay suuqii xoolaha oo annaga maadaama dhaqaalahayga iyo dadka nolosheedu in badan oo ka mid ah xoolaha ku tiirsan tahay muhiim noo ah suuq xoolaha lagu iibiyo caafimaadkooda looga shaqeeyo dadku ay space iyo u haystaan service ay ku samaystaan hawlada ku gutaan aad u muhiim noogu ahaa oo mahadcelinaynaa wasaaradda iyo dhammaan hawlwadeennada iyo degmada oo qayb weyn ka qaadatay aad baan ku mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan baahi weyn loo qabay xaruntii degmada Gaalkacyo oo sida mayorku sheegay meel yar oo aan runtii aan ahayn meeshii degmada oo rasmiga ahayd lagu shaqayn jiray maantay waxaan dhagax dhignay mashruucii lagu dhisayay degmada oo soo dhammaaday hawshiisii oo dhowaan bilaaban raba oo degmada la dhisay ay tahay degmo casri ah space u leh degmaduna ay si weyn qaybaha kala duwan ugu shaqayn doonaan oo ay tahay meel runtii lagu talagalay way samaysan tahay kulli naqshadeedii iyo hawsheedii sharaf bay noo tahay socodka dambe waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo mayor cabdiraxmaan inaan u imaado u nimaadno degmadii oo meel fiican maraysa ama dhammaad ah si degdeg insha allah mashaariic kaloo badan baan ka fuli doonaa deegaanka ayaa ka fulaysa oo iyadana aan tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaan leenahay degmadu xarunteedu waa noo tiir dhexaad waa meeshii looga arriminayay degmada Gaalkacyo marka inaan maanta u guurnay ama u wareegnay xarun weyn oo casri ah waxay noo tahay qayb ka mid a horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ka tahay guur wacan degmo iyo xarun weyn oo astaahisha in lagu adeego bulshada ballaaran gobolka mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo aad damaasanna waxaan soo rajeynaynaa horumar iyo barwaaqo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah